بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan kala hadlayaa xukuumadda uu garwareenka u yahay maanta muuse biixi cabdi baan la hadlayaa ee kulmiye waxaan leeyahay muuse abidaa laystilay soo duldhici jiray waa la kala dhagarooba maalin waliba kala shaha soddon iyo afartan baa lagu aasaa balaayintay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay dilka muuse ma diidin wasiiraad soo dirtay si macde la baarayo oo dhuka biyo laga raadinayo ay riga qodayaan baad soo dirtay wasiir caafimaad baad soo dirtay muuse dadka waxaa loo diraa dad garanaya dalka oo xubinta dadka garanaya dadka loo diraa muuse kowde waxaad soo dirtay wasiirkii maxaa kulaa inaga dhex taalay dhibto ee kala dhagarownay yaad noo soo dirtay muuse waama kala dhagarownay ninkaan kala dhagarownay ama magaa kala qaadanno ammaan isku diidna halkaa dhig wasiirkii biyahay noqotay wuxuu yidhi nin quraad ka hadlaysiin oo dhintee subax kastin waxaa kala dilaa kontoni baa kala dilaa waxaanu ma aragno dee hadduu isagu bari soo dhaylaystay ow dhayaday bari soo dhameeyey oo galbeed bay maanta dhayla ku hadhay yidhi galbeed dhayla ma talala dhaylaystay ciise kala dhagaroonaya qiilba isu kaya galay maanu kala dhagaroonaya qiilba isu kaya galay dad kala tagayay geeridu ku dhacdo taxsi waa la taxsiyayaa simirii baa layna siiyaa laydhaa waa la simirsiiyaa inta beeraha la galo lama idhaaha beerka beeraha lasoo galo lama idhaaha iyo maxaadaysiin waa kursiga siista kursigaad ku fadhidiin maante xasan kursiga siista kursiguu tegi laakiin xasan tegi meelkiin buu ol kursigu xilku waa meerta u wareegaa berriba xilka waa laga dhaadhici laakiin ciiddu ma dhaadhacdaan ubaa ka tegi ciiddu halkii bay taallaa waxaan la hadlayaa wasiirka laak aan leeyahay muuse wasiirkaad noo soo dirtay ee dhulmaate ee dhulmaata soo iibsaday ee soo dhammaystirtay noogumaa soo dira cadaalada dad wax garanaya dalka garanaya dhibta garanaya amaga galbeed nagu soo dirtay wasiirkaa maanta soo dirtay mar labaadan nagu soo celin waa qodobkayga koobaad qodobkayga labaad soo dirtay annagana ma qancin kumaanu farcin kolkii goolashiaa siinayna wuxuu dhalay inay qabta xidhxidha ragu ma xoola yahay xooluhu bala dirayaa xerada diidabe ma lagu kala qaatay arkaad adduunka lagu arkay qasab ku qaado magta qasab ku qaada sandulle nin gacan ku dhigliina kuma hayo adduunka waa la dhigaroobaa gacan ku dhigli waan kuu xidho waan kuu hayaa kuma hayaan kuusoo qabtay muddo iqabaalaya laakiin magtii baan kuusaa magtii cawl ka qaado desan cawl ku qaaday magtuna i taalla wasiirka uma taalla laakiin waxaan ka hadlayaa wasiirka qudrada beegsanaya ee xilaaya xiliga la doona la xilayaale libaaxladii ku jiraan libaaxladi subax liba qabaal baa hoos jooga maanta u dambaysoo sabtiya laba qabaal baa loo diray caruurihii xoolihii iyo reerihii annagu ma dhibanihii baa nahay isakii waa geystay baan deeqa kiisa la beeday halkii adduunku uu ku arkay nin dhibano ah oo dhib loo geystay oo xamastiisa guryihiisa la baaro oo la yidhaaha ooyin car oy amoriya qasab ku qaado wax ku cun waa kaa dili wasiirka mamana qanciso wasiiro wax garanaya oo xeer yaqaana oo reer galbeeda noo soo dir madaxweyne asalaamu calaykum alaykum asalaam raxmaan raxiim aniga oo ka hadlaya beesha reefiqi aadan oo afkii reefiqi aadan ku hadlaya waxaan leeyahay dhibaatada maanta na gaadhay ee na haysata nama gaadhsiinin maxay ahayd aanay ciise nama gaadhsiine wasiirka waxaana gaadhsiiyey maxay daanay ka yimiday galbeed bari ka yimid anaku wuxuu yahay ma garanayne waxa weeyaan beertii shalay toole beertaa maanta laysku haystay tu maanta la qabsanaya maahe cadaalad daraa shalay ku dhimanay maantana cadaalad daraa ku dhimanaynaa madaxweynaha muuse biixi cabdi waxaan u tabinay waxaan u diraynaa hadalka yaga inuu dhegaysto inuuna qiimeeyo inuuna naga soo qaadin xawayaan xawayaan inuuna naga soo qaadin maanta inaan xawayaan nahay iyo inaan dad nahay ma kala garanayno maanta waxay nagu kalifaysaa annagu haddaan nahay beesha bahabarceli maanta waxay nagu kalifaysaa inaan caruur iyo ciyaal gamcaha isqabsanno oon maxay ahayd aanay jabhadda lanagu sheegaya ha ku dhaqaaqno maanta dowladda ayaa nagu kalifaysa ta nagu kalifaysa waxa weeye dadka shicibka marka la dhegaysan waayo hadalkooga la dhegaysan waayo marka la eegi waayo maxay ahayd aanay cadaaladda ee cadaalad darro la sameeyo waxa weeye meeshii shalay lagu dhintay la yidhaaho maxay ahayd aanay maantana beertii aad shalay ku dhimatay maantana waxaan ka dhigay maxay saldhig boolis marka la yidhaaho ma u dulqaadan karaa
بلي آدم نبدا ما كنت ميانا داد بلي آدم أهين ميانا دولة عدالة دوقون مع عدالة درها سيدان عدالة درها دين تليك وامحي عدالة درها دل خلقو ما أمو لي محي تهي أنكو مات رقيا دمر وادي دي سن هاي أنكو رقيا دمر مات وان دقاقينا دي مشاكا نقانا بيارتا صلديقا لغا دي مات دي مشاكا نقانا إلا ميت قفة قدام بي إسلام تا قدام بيسي لايكو قضي بات شاكيسين إنا بات شاكيسين إسلام تا قدام بي الله يكود بات إسلام هنا الله يكود انتان كدقاقي مينا دي دالكو ما دقاقو دوتكو ما دقاقو دالكو ما دقاقو وحويه عدالة درها مات أنك هوري لنا نوقت لي هذا لنا نوقت لي عدالة ده دو موسى لغاية تنوايو بيش بابر علينا فرهيم ما ندريا هاد مركز سومال لانك جوكتو مركز سومال لانك جوكتو مركز دوين هاك جوكتو مركز دبيد هاك جوكتو وحالة كا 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 فدينو من جوكو مادام فدينو جوك نماتا ما ينكا وحدي لي مثل ينكا وحلي نكا دي لي ماتا وحنا نقولي كو وحلي كدي لان نقولي كو وحدي لان نقولي صبت وادان هم وحبس مين بالو بعسنا يا عبورتي بانا قبا يدو الله انا إلا حلقة حولي بانا قبا حسدي وحا كوني تكاني دي باحدن waxa ku dhima qaxiiba qaawan waxa ku dhiga qabaal baan nagu raacinaya maxaa sameeyno Soomaali ka galay waxa weey sidii Falastiin si yahuudi hayna la dagaalamayso kala la noola dhaqmay si bilaad nimada la noogama dhaqmin hadii taala joojo way cadaalad darada maanta la nagu hayo la naga joojo wayna waxay waxa ku yiri wax ka saaday faran ka daro hadda inaad ka laga tagi maay rag iyo dumar baan isku tabaab shayna waan isku dhiri gelinayna waxa taaganahay anagu maanta maanta dhimanno shala dhimanno waa laba jeer dhimanno maanta dhexjoona cadaalad ma ku dhimanay cadaalada cadaalada haduu muuse eegi waayo ya cadaalada haduuna eegaynin dee anagu shaqo kuma lihin Soomaali laana anaga maxay ba Soomaali laan waxa weeyso dadka hadii la misay waayo oo inba maxay ahaydaan in loo xaqliyo in maxay ahaydaan la cadaadiyo suurta galma ninkaagi ku dhinteedna meeta ku dili qabaal baa ku guraatan ciyaalkan ka hadidin aqaladiiba la baadhaya dawladda maanaka inoo soo bilin qatigti wasiirku maanaku dawladda noo soo diray wasiirku waxa weeyi taaho maanta ku dhaqaaqan ma ogolin beerta maxaydaan saldhiga laga dhigayna waxaan u dul qaadanayna maaha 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 ma ogolin beerta saldhiga laga dhigayna asalaamu calaykum allahumma salli calaa maxamed anigu wicid kala ka hadli maayo maxamed muuse bixi baan la hadlayaa beerta iyada aad maxay haydaan rag ayagii intoo lagu leeyay oo ciise ku leeyay haddana imika uu saldhiga ka dhigtay ee ciyaalkii jajabay ee cuntadoodii ay karsanayaan imika xabadii meelihii joogay ay saadaadun iyo barbar gaajada ugu liicayaan ee waxa la wixii xoolaan lahayn maxay haydaan ay gideen ay dhukaa u kala balanbaleen ee waxaan ku dhig maxay haydaan ay naagii hoogay ay baayday inay saalimada u qubayaan ee ciyaalkaygii balanbalayaan nin walba ninkiisu markuu dhinto wuu dhididaa wuu diriraa wuu dagaalamaa ma rabno mawlaxa ma rabno mag ma rabno gacan ku dhiglihii baan doonaynaa beertayadii baan doonaynaa raggayagii lumay baan doonaynaa maxay aanu wax la noo soo diray ma doonayno waxaan doonaynaa anagu waxaan doonaynaa waxaan doonaynaa beertayadii waxaan doonaynaa dalkayagii waxaan doonaynaa raggayagii lumay anagu geeri baan nagu dhacday agal baan sidnaa waan ooyaynaa adduunkayagii isaaq iyo waxa cunay maxay muuse bixi ciidanku soo diray baa been walba qasha raggayagii sidaas cakabihii baa ka wada baxay waan jabnay waan dareeraynaa waan isololinaynaa kulmis baan noqonaynaa waxaan isku xidhaynaa maxay haydaanay xamar waxa lagu qarxinayaan isku xidhaynaa waan qarxinaynaa wadda kale waan gubaynaa hadiin mag baad sheegaysaa intaa in leego hadala hadii la noola yimaado waan ka dhimanaynaa annagoo dumara ka dhimayna waaba ragge waxaan doonaynaa annagu ninkii ninkaa dilay oo la noo soo qaado oo la noo dilo oo waddankayagiina la noo saxeexo oo ciise la naga fogeeyo wuxuu yidhi geedi caal haddii shee geedi axmed ahigala guurto xasanna ha dilaan ciise araggayga inuuna soo joogsan muuse bixina waxaan u dirayaa intaan ku halgamay intaan ku lulmeeyo intaan anoo lamaan cararay waan kugu jabay waan kugu khasaaray qoratayda yaa xiri waan kugu khasaaray maxay haydaanay waan wuxuu yidhi geedo ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday waxaan lahaa kulmiyaanahay kulmiyaanahay waan ku khaseewnay waxaan kaloon fariin u dirayaa saylici saylicina waxaan leeahay tolka hoosooda wax ka aragtaayo tolka oo sida loogu tumanayo oy tolan dowladood u heshiiyeen oo cid alla cid maxay haydaanay maanta cid waa laysaa midina jiri waan ooyaya ayaa maxay haydaanay waxa weeyaan inaad odna dadkaaga iyo tolkaa u hadasho Soomaalilan anigu iyadoonan ciisana wax ka sheegay dowladda Soomaalilan annagu waaban isdirirnay kaa waxbaaban isku di waan iskala dilay bili aadanku waxba isdiri jireen laakiin dowladda Soomaalilan iyo ayaana tiri
reer abdigay wuxuu yidhi 12 aqal ciise ku dilaynaa in iyaga wax laga qabtay hay waxay naga yiraahdeen anakana ha sheeganina dulkiina ha sheeganina maxay hayday dibka aad qabtiin ha sheeganina beertii aad lahaydeen saddex iyo toban maxay hayday 40 sano oo dhisnay inniku ma lihidina ka guura dulka ma lihidina anaku bal halku odayga ma jeerteen dul ma hantay ee bari ka yimiday halku beerta iyada ka yaqaano halku dulka iyaga ka yaqaano halku inteena lahayn ka yaqaano intaba isaga xal loo weydiiyo sidaa darteedo hadii aanan sida ugu dhaqsa badan la noo fidinin ammaan xaalad dhibta iyadan anay dowladda Soomaaliland aanan arag waxaan ka codsanaynaa Muusabiixi suu yabaron mahtiyagaysaay diyaarada ha nagu soo rusheeyo wuxuu hub leeyahay inaan nagu soo rusheeyo hanana baabiiyo gacantaan isqabsanaynaa halka meel kale aan ku wada dhimanayna nolola waan ka quusanay wadana naxsiye noloshayada dulka iyagiina wuu nagu naxsiye sidaa darteedo dowladda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inay ama nabadgelyo noo fidiso ama oo dhibta iyada noo aragto ama sidaa iminka ayna baabiiso diyaarada nagu soo hogaamiso mid inayna naga reebin gabiga iyagoo dhan hana baabiiso hana wada shido sida maxay hayday falastiiniinta noo ugaarsaday inay noo ugaarsan oo imibadeena noo ugaarsanin caruur iyo ciyaal hana buufisatee sintaa baan kaga baxaya waxa weeyaan si degdeg ah hadduu noo soo kala gaari waayo dilka afal xumeela ka dhacay wax ka qaban waayo maxay haydaanay ee sii socda ee dawladdu dhabalahayn ee dad indhalahayn oo wasiirayn dhalahayn oo dhulkooda soo gubay oo dhulkaagii keenay ee beerahaagii uu ku haysto ee dadkii gareysna baraanka iyo suuqa lala raatanayo si degdeg ah hadduu wax uga qaban waayo si degdeg ah hadduu uga hadli waayo ku calaal ku jira iyo ku dabad ku maqanba waxa aan samaynaynaa anagu waxaanana dunida caalamka lagu arag dalka Soomaaliland uu nala fududayaa anaga maanta waxba naguma aha haddaan dal leenahay noloshayadu way fududahay wixii halkaa ka dhaca haddii wax laga qaban waayo dowladdan ciirsanays 12 ciise ee lagu dilay ninkaa haddii la soo taagi waayo qacanku dhigla wala inaan noo soo qaban waayo annagu halkaa waxa weeyaan nabadi nooma taalo dheryama karsano rag iyo dumarba qorigan qaadanayna annagu waa naqaanaa dagaalka dowladda Soomaalilandna way ku baabi ciise iyo bursina way isku baabayaan bahaber celuun taagnaan mays unma 12 ciise oday iyo bahaber cali taagnaan mays madi maaha bahaber cali saddexdii sabaroon ee ku dhalatayba way raacayaan halkaa wixii ceebka soo dhow wixii dil ka dhaca saddex iyo tobankii aqalba way raacayaan waxaa halkaa dil ka dhaca madaxweyne adiga iyo ciise ka mas-uula waxaa Soomaaliland aad maanta aad kursiga ku fadhido aad ku baabinaysa shicibka eenad u kala gurmanayn ee wasiirada gacanku dhiglaha ee nagaba ka tama naga goda 20 nagu gada maxaydaana kursi baad ku fadhidan annagu kursi na siisan mayna harayna uma siisan dib noo siisan mayna annagu nin waa nagu qaali kursiga waan helaynaa nin ma helayno annagu ninkaa naqaanaa kursi ma naqaano kursiga Soomaaliland annagu ma ogin maanta kacaloosha ku jirna maogo ka sare jooga ka daba joogin ma ogin wixii nabadgelyada maanta intii ka dambaysa haddii aad si degdeg la 12 aqal ee ciise ninkaa naga dilay ee walaalkaya naga dilay een geeriyeysan ay cidi noo ogeyn ay dawli noo ogeyn eedan dadweyne noo ogeyn een maanta suuqiya barooga ku faa'iidnay ee suuqiya baraanka tacsiyala nooga dhigay haddii aad maanta wax ka qaban waydo wixii halkaa ka dhaca Muuse Biixi iyo dowladdiisa ka mas-uul noqonaysa nabadgelyo saasan kaga bax Biixi waxaan leeyahay cabdi ciye iyo geldaha buurta galay dee damba uu galay adigu aqalkii moor galbeed ku jirtaa moor galbaad kala baxday aqalka aad ku jirto dulcad baad u tagtay si aad u difaacanayd aqalka moor gal inaad la baxdo ood basho adigu anigu baad ka ilaashana soo keeriyatay cabdi ciyena buurta wuxuu u galay inuu beertiisa xoreeyo inuu buurta u galay arabixi baad usoo liqaysay kaadi baad usoo cabaysay tii baa loo cabaya taa dalka adigoo maanta aad uga tagtay shalay adigu aad uga tagtay daarood daaroodkii aad uga tagteed kaadida u cabtay aad annagana noo soo dirtay daaroodkii aad ka bixsana suuha kii aad kaadida u cabtay uhaa kii aqalka aad maanta ku jirto aad ku halgamaysay saad moorgal ugala bixi lahayd aqalka madaxtooyada aad ku jirtaa waa aqalkii moorgal beertuna waxay noqoni madaxtooyadii bahaber cili ayaa noqon doontaa ciisana waxaan iskugu imanaynaa waa isnaqaanaa ciisana waa isnaqaanaa waxa iskugu imanaynaa ma jirto dowladda Soomaaliland waxaad ka codsanaynaa inay faraha nagala baxdo halkaan doonna iskala biyacabne inay faraha nagala baxdaan ka codsanaynaa dharaartii aanu kulmiyo kulahayn cadaalad buu ku shaqayn baanu kulahayne ree buuni axmed iyo baraay uu sheegan maanu lahayno raggiinu boor ku reeriyan baroon maanu lahayn dee ee waxaanu lahayn waa tirsanayo halka laga doortay buu eegi doonaa kawde laakiin lagaa yeeli maayo wasiirka aad soo dirtayna horta total wasiir ciise sidee dhexeeyo ugu soo dirtay wasiir ciise aad noo soo dirtay wasiir ciise dhexeeyo ma noqon karaa maxaa ku diiday boqolka ciise
قبل كوثيرة ودك هتشوجة محا كودي ذين ما صادرته أنا قال نين عيسى حيا نو صادرته كود دارودا دبادك هكذا صار نبتاي دارودنا وحبا أنا قال نجا ما قام أيه كل عيسى نو وحبا نجا ما قام أيه عيسى نو وان وسكو أكتر سنا وان سنا قالنا عيسى قيا دارود وفران أنا قال بح محا كودا باي بيرة هتجد عيسى لا لا دورة بالة تبريه بكرية عيسى قبل وحيسكو مريم بير باي هيدا وهل كا وحي هيدا إحدى ما تجربت تكوها محا تجد بويد يكاد على ما لوده شوقي بهبر علينا واي كده ما أنا صار رجيو دمره عندي كواي علاشنا كواي والله دم بقى يا رواي أنا نورتي ما دارا يدري أنا نورتي ما دم بعدين بتشيلو أشوقي محن كده ضاي أي تكرق شوقنا من شوقي ما يه وحلاقة دكار قال بيرتي حسن كده طاي قولي كنا ما في جهوز ما في نتيجة كوري هذا ويقو قسمت ما في نتيجة وحيقو قسمت غير الحسن حريرة ويقو قسمت ويقو قسمت هنا كي يقول لك شيبوا ويقو قسمت هو غيرونا ويقو قسمت هو غيرونا ويقو قسمت هو أقل من سيدنا ويقو قسمت ديلك حسن وحيقا قدر بيرتي بيلك بيدها يقدر والله يقدرون يو الله يقوسيرك عشان ديك يا مراسة دينا موسى بيش مشاري بين مات اللوعي الموسى مشاري بين مات اللوعي يا شباب العيد بابا عصايصو يا مراكو بابا عصايصو اعرف وين باكا كبا بري باكا كبا بري والا كبا جد هذا كبا وحا كبا يا عري ما تواقب كما دبا شنقري ما تحمني واد كعب صوتي ما بوع ما هو هذا ما ينو واد نلعب صوم ويدي ويرسكا كاعليني هذه عيونا كاعك وحا لا هي صدح والله باكا هضليا والله وحا نقول هضليا موسى بيش والله وحا نقول هضليا يا عوض الماتور بيرا حسام الرب كل هذا بيرا حسام الرب كل هذا قالب لو حقولها دي قالك دغري بقول هذا قالب كو هر يا موسى بيه ما قول هذا واحد قول هذا يا موسى بيه ما شري بعد ما انت لو علين ما شري ما انت ما لو علين دارك واحد يسات كرسيك دارك واحد يسات كرسيك انك واوغي واحد دغايستاي او دغايستاي يا او دغايستاي انو نكيك عن كدغري 12 كي اقل دي لك فايا قري ما هيصنا او وحن هيصنا ما هيغنا هيصنا او انترنت كي ما هيصنا او بو كي ما هيصنا waxaan tii imaan haysanaa in lagu faanayo waa daawada siyaad marabuuga siyaad maraa ku qoran inaa tirigi leeyay waa taqba daawada siyaad maraa la diiday siyaad maraa dabar in ka aqalistay jagadisay sagadii jagada ka dambeysay waa siyaad maray halkaan laga galay aqal siyaad maraa ka dhalay jagal la qabsaday wixii siyaad maraa ka tagal wada jiray beerta yabde barta yabde dhagaxday yabde buu tahay siyaad maraa guriyo ka tagal ku jiray adaa ku jira waxa weey uu ku faanayo kii dilay xasan dilay uu ku faanayaa siyaad ma noqon kartaa si ma soconaysa dadka siyaad mar oo socon siyaad mar waxaanu yeeranayna xamaray baan oranayna siyaad mar aad raacday shay nagu dilayso xamaray baan oranayna xamaray baan oranayna hana maqlaan hay'adaha xuquuqda islaamka u dooday dawladdu hana maqlaan hana ogaadaan hoosan oo eega hoos iyo sare hana eega halkay doonaan haddii dal iyo dibadda joog hay'adaha xuquuqda islaamka u dooday hana nin la dilay wal la dhaweynin oo baro lagu baacsaday oo baro lagu doon doonay oo aqalkiisa aqalka abdiyana ma xiri kartid todoba oday buu aqalibada ku jooga dhalbo haysa todoba oday dilima door anaga dooranay dumaa dooray anaga dooran ilaahay baa doortay odayada maxay ilaahay doontaanayso ma doontooni kartid ma xiri kartid waxa weeyaan meeshan baacsanayso baabuurkii isteerin bay isteerin kala dhaqaaqo isteerin ka baabuur ka dhaqaaqo ee deesan meeshan si aan ku taagtay bay isteerin ka ku fadhiyo kursiga ku fadhiyo ya kuma fariisateen horto kuma fariisateen beesha ninka wax dooranayo baa doontoona weeyaan ee la yiraahdo maxay ahayd beesha ugu tira badan beesha ugu tira badan samaroonka beesha ugu tira badan beesha tira loo doontoona weeyaan waad ka kicin isteerinka hadii maxay ahayd beesha baasar isaa reeli gelin weey markii lagu arkay nin dhacay nin la dilay oo gacan ku dhigla laga dhigo oo gacan ku dhigli la soo qabani oo kiil dilena xasan hooyadii way gaabayn weey cishada biyo ugu dambaysa xasan hooyadii ma seexan biyo ma cabto waa ku qiraan bay واه ما هاي حسن ما فوق يرون حسن من سيد الله دي لي صدق بري مجيدة يا لو دي لي سلعت بكون جري وهر دي حق حق يسوى هاي صدق حكي أبي كارب وهاي سي بعض ركع سل ودي لي بعض الصومالي وين صومر يسمع إسكت ده صومالي لان صومالي وين صومر يسمع حق الدرجة اللي ودي لي حسن يا نو هي لي هاي صو يا مكت معهور ما في موسى ما بحنا كلا جرني من اللي دي لي وأنا دوينين وهذا هدي لي سوى قاضي لنا لنا ما دركت وحكي لو واركو لقد يلاتا نلهم تدي سير نقضي ساقل الدبا حبالا قل يو حيطني سير الجرجري وحولي سير لقو بيرصدو وحكي لو اسلام واركا حقوقنا اسلامك هيا ده اسلام خواصا نهو ايقا انا وقالا كعودا هدام هيدا مان مرسل البان كتر صنع هن نهو ايقا انا نقوص وان دولمان اي وان دولمان يا حمر يا حمر يا حمر يا حمر يا سوى مالي وين ايبان لير هن نهو ايقا انا نهو ايقا انما صمح حيث راعودا ام حيث
جدنا جوج ماشي دونا هجوجين وعينا حفيز كستوا حقوقة الإسلام كدل يد بدوين كلا كتبه جاه يلا حقوقة وين الدعوة تجاه يد بدو دعوة تجاه وين حقوق ده هذي أبو رادي وهم الله يوين وجاه وين يوجادن رجع يجيب الله بعصمية كده يجيب الله بعصمية ما هي أكل كي يجيب الله بعصمية ولا كتبه جلايا ما دي كرتو ما نقادن كرنو وان قيرانينا جنب عدنا سيدنا ما هي هيدا ما تم هيدا ما هو جنبه وحموصل أبو خان كريم ما وحارور كوشة وطالي سنة ما وانا راك عشيك وانا راك عشيك بس اللي قروه وانا راك عشيك انا اللي واحد يمو موسى دارتين بعشيات كبريسي بعشي مانتان قرمي مانتان قرمي مانتان قرمي انا وارن ما يباشا باشا بابعين ورمي بيلا سمر روح الله وارين ما لبور ومكي كهدنا هل هدلا يا واحد حب في حساب تنتين وار داخلي قال لك قارب بورنا والله بركو والله برلبا سافر دوان ومدري سنة وارده لينا لقى هذا بورم إيري قبل لقول سايو وار حساب تما لكن لقول سام هيدا بورم لقول س وار هيدا بورك بورم لقول س وار حساب تما روب بس بهر علي روب بهر أم هيدا رأى وضل سام الرورو دلي يدي من حاجة وقتين بهر سام الرورو وار سكو حد نادم عاري ما حابد ويك ويك تجي يعني وار محي هيدا ما في بتجي سام الرورو هاد كقول حد نادم وار ده ولا جرة وار محي معاري ما حابدكم حيد وجرة جرين وار سكنا يدحدين لقى في هيدا يسنا يسكو درك لا يسكو كندراي وحن ورانا يا لك سو ولا جست قد ولا فقدا قد ولا قلا جبل ما بحري جبل ما بحري محي ما بحري وار ما بحري وار كوكا وين ما بحري وار كوكا وين ما بحري محو ودبا عرا بحري محو قبا وين ان شاء الله صار رب الله تقيا ان شاء الله محي وحلا تقيا صار بلا تقيا انت هون بلدي له بلايا كدا ربور اي كدا ارجابي كدا وار ما حنا سوق يا بروك انا كل كتر هذا الله مرمى هنا ندير يا غير كو دير وراه محي لا غير كي تكي خولا يجي يقول لي ما انت لو في جسيد يا وام يا تصير زمان شيلي باتي لا لا يوري شيلي اي وحي يجي لسن بريدي يا محي لي وجلي هذا شيلي هذا كو جير سبع لو قول شيلي دي محي بريد انا وتي ما نقول كي بريد يقول جير وجلي سن اي بان وحا ويا وحا ويا وحا ويا كاع كو ديغلي او كاع انت لا تسوق ليا أنا وعيسى ورانا يا جاكو بيجي أبتدي سوا هردني لي أبتدي سوا هردني لي سمع مال يريد تسلك هو يا يسوع وير سمع مال إنك هو يا يسوع وير أبتدي هم أبوها إنك وقادة هردنا كودي لي سأديك أبوها أبتدي أبوها هردو كقادة كقورة سأدي سوا إذا سني وكودي وكو فانا يا هكو فدي أنا وانوكنا هالي هكو فدي وانوكنا ما بوري وحوي ما هدو حكى قرنا يهوي يا oo barkimaad uga tagay halkii oo aad oo maxay dayn fees ku dhacay uga tagay halkii haduu maxay dayn waxa weeyaan sarta ku haasno sarta quruntay aan aro keeno aan ku qoonsan aan aro keeno sarta quruntay ma sar quruntay aan aro keeno xasan raay oo ma qal ma xasan laakiin aan ku qoonsan xasan waxa weeyaan xamaashaas lagu haasay ma qal ma in ay oo dhan malu wala in ay oo dhan xamaash xiyaalka beertaas xamaad wada noqon in ay oo laakiin beera samarro ay isku xidnaadaan in maantu weeyaan nina barri weeyaan yaana la kala jajab yaala isku kindirin ya nahri naga faayideysani jabaan ma baxday boora ma ka baxday mula bila ka baxday wuxuu tabar u erki weey war waxa ka tanu jignaad oo ka saraka oo dhiniya war dhiniya wixii dhig loo ka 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 wixii dhig loo ka dhiniya ka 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 way ka halkaan maxay ila rabbi ila wadi ka barina way idin ka arkay ya marina way idin ka arkay haydi ma soo dhaafto mari hagaaji haydi ma soo dhaafto hayla xaquuqda islaamka waxaan leenahay ilaahay ba hadda taqaanin in aan dalka soomaali land ay siin iyo in aan hoos u eegtiin iyo in aan hoos u eegtiin hoos u eegtiin hoos u eegtiin iyo kan jira soomaali land hoos loo eego in aan hoos loo eego wasiirkii arrimaha biyaha waan haysana balaaya ku dhacda ka biyaha baan biyaha waan haysana waan noo bar waaqdu ka yobiyaan haysan kama yahay baa nasiil alhamdulillah rabbil alamin waxa weyn ala kana maanay wadayadana maanay ala ka doogalana maanay dawladana maanay anagu wixii dhulka dhignaa dhulka dhahay dhulka